wax kasto kale waa la xalin karaa laakiin qofka muslimka noloshiisu adduunyada way ka qaalisan tahay oo ay maanta anagu maalin farxadeed ay tahay haddana murugo ay ahayd oo ahayd arday badan oo ka mid ah ardayda jaamacadda naga qalin jabinaysay inay ka soo qayb gali kari waayaan oo gobolka iyo gobolada ka shisheeyaba waxa weeye joogay qaar ka mid ah ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Albayan International ee magaalada Hargeysa ayaa baaq nabadeed u diray shaqada maalmihii ugu dambeeyay ka tagnayd magaalada Alaasacaanood isla markaasina waxay ugu baaqeen in lagu soo dabaalo nabad anagu ah ardayda ka qalin jabisay maanta jaamacadda Albayan العالمية waxa weeye kulliyada sharaacada waxaan diraynaa insha Allah ta'ala baaq ku saabsan nabadgelyo xaaladda ka soo cusboonaatay gobolka Laascaanood magaalada madaxda Laascaanood dadka halka waxa weeye ku dhintay markii hore waxaan leeyahay Ilaahay subhanahu wa ta'ala hawna xariisto kuwa dhaawaca ah ee isbitaalada yaala waxaan leeyahay Ilaahay subhanahu wa ta'ala haw booga dhayo caafimaad sare aan hasiyo waxaan u baaq ku diraynaa anaga ardayda ah oo ay maanta anaga maalin farxadeed ay tahay haddana murugo ay ahayd oo ahayd arday badan oo ka mid ah ardayda jaamacadda naga qalin jabinaysay inay ka soo qayb gali kari waayaan oo gobolka iyo gobolada ka shisheeyaba waxa weeye joogay waxaan diraynaa baaq nabadgelyo waxaan leenahay dhammaan haday tahay dawladda iyo madaxda haday tahay salaadiinta iyo garaadada haday tahay culimada oo diinta haday tahay bulshada iyo ganacsatada dhammaantood in laga qayb qaato sidii wax weeye fitnadaasi u dami lahayd halkan waxaan walaal baaq u qadarayaa culada ka taagan gobolka Sool ayaan darada ah runtii wax laga xumaadaa dhiigga dadka islaamka daadanaya ee wada dhashay ee tolka ee xididka runtii maanta wax laga naxo laga xumaado weeyaan wax la aqbali karayna maaha dowladda iyo garaadada iyo culimada iyo cid kastoo gacan ka geysan karaysa waxaan ugu baaqaynaa dhiigga in la joojiyo wax kastoo kale waa la xalin karaya laakiin qofka muslimka noloshiisu adduunyada way ka qaalisan tahay maanta culadaasi waa yaandaro labada dhan lan wixii ka dhinteeba waa inaga inaga dhinteen wuxuu waa dadkeennii waa kugu dhimay oo kaa dhimay Laascaano gobolka Sool xarunta Laascaanood walaaladayo waxaa ka soo kordhay xaalad xaaladda waxaan ugu baaqaynaa cid ka soo qusayso oo ay ugu horeyso madaxdu oo ay ugu horeeyaan culimadu oo ay ugu horeeyaan madaxda dhaqanku oo ay ugu horeeyaan aqoonyahanka iyo dhalinyartu in maarta qof walba uu ka qaato inta karaankiisa uu garab ka siiyo walaalahayo oo mudan oo maanta farxadda nala wadaagi lahaa waana isku arday hayn oo ku nool gobolka Laascaanood ayaa nagala soo qayb kari waayey maaragtay farxaddayda maanta iyagana waan la dareensanahay gobolkana insha Allahu tacaala waxaanu ka rajaynaynaa in xaalad kasoo lagu dejin karaba lagu dejiyo annaga runtii farinteedu ka arday ahaan waa intaas dhiig muslim waa waxyaalaha ugu adag ee diintu ay meel adag ka istaagtay waxaanu leenahay walaalayaal dad walaala ah wada dhashay waxay su'aa ayaa tihiin ha laysu tanaasulo nabadda ha la xoojiyo waxgaradka iyo aqoonyahanku si isku mid ah uga qayb qaataan qof kasta booska ugu muhiimsan ee uu kaga qayb qaadan karo si loo dejin lahaa xaaladda taagan ha ka qayb qaata ayaanu leenahay walaalahayga Laascaanood waxa weeyaan dagaalku ku socdo ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka qaboojiyo oo waxa weeyaan dagaalka ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay bogooda burcad ha isku mariyo sidoo kale waxaan leeyahay ama aan baaq u diraynaa walaalaha dhinac kasta yihiinba hadday maaragtay ciidan noqoto iyo hadday beel noqotaba waxaan leenahay walaalayaal dagaalku xal maaha dagaal wiil baa ku dhinta waxa weyn wiil kuma dhasho ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laga baqo Rabila Axmed Iriye iyo Cabdiraxmaan Gacayro telefishinka c b a magaalada Hargeysa. واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش يا سماح ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تنبات كوش بنكرتها